munaasabadda heersare loo soo agaasimay oo xilka kula kala wareegayeen komishankii hore ee tacliin sare ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale mas-uuliyiintii cusub ee dhawaanta komishankaasi uu soo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qabsantay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaana si rasmi u kala wareejiyay wasiirka wasaaradda waxbarashada uu weheliyo wasiirka wasaaradda cadaaladda agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah professorada kala duwan ee jaamacadaha Camuud, Badar iyo Adna Aadan waxaana dhammaantoodba bogaadiyeen komishanka cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya loo magacaabay hoggaaminta tacliin sare ee qaranka lix bilood baanu waxaanu ka shaqaynaynay sharciga komishanka sidii loo qori lahaa waxaan u geynay xasan maxamuud warsame xasan gurweyne wasiirka waxbarashada ahaa daahir riyaal u gudbiyey sabsamaanunimadaanibahaasaanu cusboonaysii dabeeto iyadna axmed siina ayaa u gudbisay markuu haystay hal sano ayuu wuxuu noogu yimi camuud ama san xasiine madaxweyne waxaanu u baahannahay cidna kormeerta cid subarbisa nagu samaysa cid marjaca cidna taageerta arbacuu noo yimi arbacadeediibu dekreto soo saaraya commissionkaas that's where it started all taa waxaan u jeedaa ilaa imaka de waxna way noo qabsoomeen wax badanna way dhiman yihiin dhibaatooyinka laga xoreeyay somaliland waxaa ka mid ahaa dhibaatadii ama eexdii lagaga eexday in aqoonta loo kobciyo iyadoo markii hore somaliland ay ahayd meel waxbarashadu ay gaadhay heer lagaga daydo ku dhisnaan nidaamkii ingiriiska iyo kii ku dhisnaan maamulkii nidaamkii talyaaniga ayaa isqaadan waayey caruurteennii waxay u baahatay inay ku bilowdo af kale oo ka duwan kii ay wax ku soo barteen dabcan jaamacad keliya ayaa laga sameeyey soomaaliya jaamacaddii waxay noqotay xabad keliya xamar muqdisho taal marka waxbarashadeenni dhaawac weyn baa gaaray waxaa yimid dagaaladii kala cararkii baa yimid burburkii baa yimid macalimiintii baa dhimatay qaar baa la dilay qaar baa yaacay qaar baa iloobay dugsiyadii baa burburay waxaynu dhaxalay dal aynu ka bilaabayno meel hoose waxa ugu horeeya laga rabay komishanka waxa weeyaan inay sameeyaan xeerkii tacliinta sare xeerkaas isagoo daraaf ah ayuu hadda yeelaa komishanka oo komishanku cusubaa sameeyey horaa sameeyey horta xeerka ay la ansixiyay waa muhiim waa xeerka sida fiican u qeexaya jaamacaadka iyo xaaladooda iyo siday yihiin iyo qaabkay u samaysayeen iyo doorka komishanka iyo sida looda shaqaynayo aad baan u hambalinayaa komishanka cusub mas-uulku hadlaya afka komishankii hore ee tacliin sare ee qaranka ayaa tilmaamay in xilka qaranku uu meertay iyo isla markaasina ay wax badan qabteen si diiran ay usoo dhoweynayaan wareegtada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku bedelay qofka wax soo bartay dowladu buu tagi jiro shaqaysii ohan jiri laakiin waxa wanaagsan in maskaxda lagu abuuro oo qolada hadda aan kula talinayaa war inta elementariga ha laga soo bilaabo inuu qofku barto business inuu bilaabo inuu wax samaysto in dadku dowladu u wada yimaadaan ma haddaba marka allah idin barakeeyo iyana waan ducaynaynaa waananaga joognaa insha allah intu saleemaan shaqaynaya iyo tiimkaba in tiimka cusub wasiirkana waxaan leenahay dee allah ku barakeeyo adna cadaaladda loo dhifo lagu barway cadaalad daradu waxay baabi'isaa social factorkay baabi'isaa hoostay qofka ka dishaa buugta agaasimaha guud ee komishanka tacliin sare ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya axmed muuse muruud oo hore u ahaa agaasimihii guud ee tacliin sare ayaa si diiran usoo dhaweeyey magacaabista madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee guddiga tacliin sare ee heer qaran waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland muuse biixi cabdi oo saddex sannado ka hor ii magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha ama agaasimaha guud ee tacliinta sare maantana ii magacaabay agaasimaha guud ee guddiga tacliinta sare aad iyo aad ayaan madaxweynaha u salaamayaa maanta alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaanu haynaa xogtii 2018 2019 iyo 2020 ee jaamacadaha dalka oo dhan waxaanu haynaa inta ku jirta inta raga inta gabdho ah disiblinada kala duwan ee dhigtaan inta soo gashay iyo dhammaan guud ahaan tirada guud waanu haynaa guddoomiyaha cusub ee komishanka tacliin sare ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya Saleemaan Dirir Cabdi oo hore u ahaa guddoomiyihii hore ee jaamacadda Burco ayaa si diiran usoo dhaweeyey magacaabista madaxweynuhu uu magacaabay komishankaasi waxaanu ka waramay taariikhdii dheereed ee dhinaca waxbarashada ee dalku uu soo maray horda dalkeennu wuxuu lahaan jiray saddex wax buu gaar u ahaan jiray saanu taariikhda ku aragnay iyo waxaanu kasoo gaadhnayba saddex wax idinkuma haysan wax la yidhaahdo maamul wanaag effective management يعني بو هورتا عام كو اها مركو اها
سومالي لاندي حرية ده هالشيء اللي حيله بتنك يشوف أنت أناي تاليا سومالي أنا يوجد بين قدو كلوا نوحها سمارت إدوكيش يعني تعليم تنا لجو ما هي سن عيدا سبيشلة ووضع سان هارس هي كسب بحي أو سراكيلة أو سومالي إسكاب لورينتري مركوا ما مركي وتعليمتي هي وعيدا كي من اللي تلو بليس كلا كدرها وهكذا يقولون ماذا شاسكا لقدومية هيدا ما ملونا قي الله دقالنا كمسو ماسو قي يسدو كلا قدومية مهنة لياشا عافمات كاولا بضو بكاورا مي اميدا اي غرنك اولا اذا هاي كوميشكا تعلين سر اي غرنكو اقاسما قودة وزارة دوح برشاد ياسينسك احمد بكر محمد والكاسكا لا اي كاورا مي dadaalada di kala duwan ee professorada kala duwan ee jaamacadaha iyo hoggaanka gudigana ay ka soo geysteen iyo waqtigan dadaalada loogu jiro horumarinta adeegyada waxbarashada professor salaaloodki u dambeeyay wuxuu dhigay banaano ahaayo intii ka dambeysay maamulku wuxuu ka saaray laakiin macallinkii loogu dambeeyay ardaydu u dambeysay waxbaray baan ahayn macallin jisaa kala qaran dr adna adna meelo badan ma ka sheegay wax weeyaan somaliland dadka joogo dhan iyo adna adna di ka fadal wada saaro dinaadne marka ay u cuslaanaysa marka ilaahay cimriga iyo aqliga iyo aw barakeeyo raaga oo soo dhawayd yaa professor salaaban jaamacadda burco gudoomiye ka aha si fiican buu sir nolo shaqayn jiray ni waayarago baad wax barasho ka tirsan way saaxiibkii axmed oo si sagootin yaa de charbe noqon la wasiire gabagabadii waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleeban Warsame Guuleed oo labaduba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la isu kaashado sidii loo horumarin lahaa waxbarashada iyo wada shaqaynta fiican ay yeelan doonaan wasaaradda waxbarashada iyo komishanka tacliin sare ee qaranku waa madal xafladeed oo qiimo badan aad waxaan ugu faraxsanahay Saleeban Dirir oo hoggaanka u qabtay komishanka tacliinta sare oo markii horena ku dhex jiray waxaan ognahay in markii ay wadanka ku soo noqonay laga soo bilaabay daasada lagu fadhiisto daasada caananidooga iyo fasalada dusha ka daloola waa alxamdulillaah rabbil caalamiin inaynu yeelano laba kun ku dhawaad oo primary school ah intaas oo secondary school dhowr iyo labaatan sagaal iyo labaatan meelaha jaamacadood welina dee aynu socono laakiin hadda waxaynu u baahanahay waddada inaga horeysa way dheertay guul badan baynu soo gaadhnay waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub iyo komishanka cusub xubnihii komishanka ku jiri jiray anima ku jirina waxaan leenahay jisaa ka laab khayr waa mahadsantii wax fiican baa soo qabateen qolada cusubna waynu soo dhoweynaynaa waynu shaqaynaynaa dee maalin walba qof baa